ururka xisbullah ee dalku lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu si guula kusoo dhammaaday weerarkii koowaad oo ay uga jawaabayeen dilkii taliyihii ugu sarreeyay dhinaca militariga ee fuad sukri oo bishii hore lagu dilay weerar duqaynah oo israaiil ay ka fulisay beyruud kadib subaxnimadii hore ee saaka waqhti lagu qiyaasay tobanka iyo barka subaxnimo ah ayaa weerarkan israaiil ay ku qaadeen lubnan inta uu weerar ka socday xisbullah ayaa adeegsatay aoo gantaalada ridada dheer ah iyo bqoaal diyaaradood oo ay ku sheegeen inay la beegsadeen koo iyi toban saldhig iyo xarumaha militariga ee ku yaallo ay yaallaan gantaalada milatariga ee israel ee dhulka la haysta ee waqooyiga xuduudka ee lubnaan iyadoo warsaxaafadeedkan waybahise xisbullah lagu sheegay inay dib kasoo bandhigi doonaan faahfaahinada laakiin maxaa dhacay ka hor weerarkan xisbullah ay ku qaadeen israel xisbullah waxay u muuqataa inay la kulantay fashal sirdoon oo ku dhaweyn kara guuldarro markii inta aan weerarkaas la qaadin waa tobankii subaxnimo eh israil waxay kala kulmeen weerar waaweyn oo uga yimaaday dhinaca israiil oo iskaashi sirdoon iyo howlgal ay ka helaysa maraykanka waxay kiciyeen boqol diyaaradood oo garaacay goobaha xisbullah inta uusan bilaaban weerarka kooxda ay la doonaysay israel inay ku qaado subaxnimadii hore ee saaka marka oo ay si dhammaystiran u duqeeyeen gobolka koonfurta lubnaan saraakiisha maraykanka iyo israail ayaa sheegay inay heleen sirdoon saxa oo ay ku xaqiijinayeen diyaargarowga weerarkan sa ka hor xiliga la qorsheynayay markaasoo ay duulaan ballaaran kusoo qaadeen ilaa afartan goobood oo ku yaalo gudaha lubnaan oo ay ku sheegeen ina ahaayeen saligyada ugu muhiimsan xibullah ee laga diyaarinayay gantaaada ridoda dheer ay ibulla doonaysa in ku garaacda aab iyo goobaha kale ee muhimka ee gudaar ku yaalo balse kumanaangantaal ayaa lagu garaacay goobaha kahor inta uusan weerarka xibulah bilaabanin sida uu sheegay afhayeenka ciidanka isral daniel hagar keliya dhaawaca qof dumar a ayay sheegtay ira inuukadhashay intii usocday weerarka xibullah waliwa aan si madax banaan loo soo bandhigin hasaaraaadwad xaalad degdegah gudaha israel afartany sideed saacad ee soo socoto iyadoo maraykankuna uu ku dhawaaqay inuu sii wadi doono taageerada israel ee xaqa ay u leedahay inay is-difaacdo goroonka diyaaradaha ee tel aviv pengorion ayaa muddo kooban hakiyay dullimaadyadii kadib markii israael ay ku dhawaaqday weerar balse waxa uu dib u bilaabay shaqada toddobadii subaxnimo ee saaka xisbullah waxa ay beeniyeen in laga hortayo weerarkii aragoosiga ahaa ee ay saakay ku qaadeen israeil iyagoo ku andacooday inuu dhacay waqhti ay qorsheynayeen si guulahna uu ku dhammaaday wejigiisii koobaad faahfaahinta weerarkan oouu soo bandhigi doono hogaamiyaha ururka xasra nasrullah maanta oo hadal ka jeedin doono halkaas oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeed kaaga maaliyadeed hadda kala soo dega abstore iyo blay store abka dahabalas